وارن سوماليا هذا قف كستوحو يمين شقالها أنت سيكو إمادين لما يقانو قف والبقفها كيني دولدنا هذا ولي واسكار كيسا وحانا لها سوما فراجايل وحا مقايانا نوكو يريرا مركا ووحا لتيكسنا أو وحان إسلايا هاي أفرت سنة سوسعوت هذه حكومة جوكت هذه متكلا إماتو whoever إمادو أفرت سنة سوسعوت هورتا حوق إن لسارو شقالها إن لكالشان ليو أو لهلو شقالة تياله بروفيشنال وشقالها انكلنا دي أما هو القب أما وشروع عجرتا سوما قفكي حتى إسكبح لما نهي كارو وإن إجرتا قفكي دادا إسكا جوغي adiga waad imaanaysaa wasaaradda dada iska buuxo dadkaas laftirkooda sidii wax in loo sameeyo noqonaysaa oo iska bax aan la dhihi karin laakiin ama xuquuq ama wax un oo markaas dad yar oo tayo leh in la soo reebo arrinta kale oo aniga aad iigu taagan aan jeclaan lahaa waxaad aragtaa anaka waxa un lagu mashquulaa wasiir waa jaangoynta siyaasadda marka yaqiinta loo tago معناه وزير إنه سياسة جود كشقايو إنه كان العق إنه وزارة داس العق كان ماشي وكان ما سيرفيس كي وحيابها لكن وزارة الدون كونتك دايركتور جنرال يا وزارة دا لفظر كذا دايركتور جنرال السياسة كما إمادة مركا إن لا تببره مثلا هذا قفكي جوغ حفيشة لكن لباتن دايركتور جنرال سو قفك مركا لا تببره يوحوي هاي already field gas background كيسي وكيمت وحالا براي ومامولكي مارينتي مثلا دايركتور جنرال كان جينا مالية ده يمت كان جينا وزارة بيرها يمت كان جينا وزارة عافماتك طبعا باكجراوند كالكدسري كيمادين كو والبا أقومتي أساسي جهد وماشي أسكوسيسي ولي لكن ترينينج أو مامولكي مارينت إنه يقاتان أو لترينجرية أقاسمياش HR أو كلا إنه ترينجرية فاينانس أو كلا إسكانه بقول قف حتى الصومالية تلو ترينجرين تركيا لو ترينجرا بقول قف أو لو ترينجرية قار تيجيال نقولان قار إنك شقيسان وحيالك فاينانسك قار إنك شقيان HR قار كشقيا بوليسيكا dadka policy dejinaya dadka planning ka sameynaya waxyaabahaas shaqaalaha noocaas oo laf dhabar oo kii ah oo la bedelaynin wasaaradda waxbarashada DG-gii joogi jiray annaga markaan yar yareen wasiiriyaalku ka magac dheeraa because taariikh dheer uu joogay sababtoo ah asaga ahaa laf dhabarka wasaaradda asaga ahaa marka in la helo civil servants noocaas ah waa muhiim shaqaalahan badan in habkii loo dhimi lahaa la helana waa muhiim shuruucdiina in la helana waa muhiim waan aaminsanahay waqti bay qaadan doontaa waa la gaari doonaa so hadduu wasiir baxa iyo hadduu wasiir imaado hadda wasiirkii wuxuu noqday technical sababtoo ah markii wasaaraddii aad haysanin dad technical ah aniga waxaan arkay waxaan idiin sheegaa 2011 wasiirada ka mid ahaa wuxuu iiga sheekeeyey warqad weliba af Soomaaliya lagu qoraayo warqad xafiiskiisa inay ka baxdo uu rabo 3 goor warqadii qalaad ah loo keenay asaga qoray warqadii wixii hayo bal waatan sidaa uu soo qoray marka hadduu asaga wasiirka la tarkiyo hadduu asaga qoray ana maalmihii hore wasaarad kasta aan tagay markaa cusbaa waxaan sixi jiray spelling hingaadan sixi jiray markii dambe waan ka caajisay markii dambe waxaan arkay xafiisyada ugu waaweyn waddanka warqadaha ka soo baxay gaadda waa qalad marka wasiir inuu ku mashquulo gaad inuu saxo goormuu shaqadii laga rabay qabanayo wasiir inuu ku mashquulo waxa waa administrative shaqadan moogtahay dadaa jira in loo train gareeyo warqadaha sida loo qoro yaqaano warqadaha xafiiska baxa sida loo arkiibiya anaga waageena internet iyo waxaas ma jirin oo dee waxaa jiri jiray warqadaha fayl ay galaan fayl ay ka baxaan number ay lahaan jireen marka waxaan kaaga wadaa
shaqaale in loo train garay waageennii waxaa jiri jira oo aad u xasuustaa shaqo qaran markaan soo dhammaynay waxaan geli jirnay imtixaanka jaamacadda markii la galo dad aan jaamacadda gelaynin oo shaqo aadayo toos shaqo aad gelaysa ma jirin wasaaradda markay ku qaadato waxaa lagu diraa sidam waa macadka maamulka iyo maareynta so waxaa lagu soo baraa administration xafiis saasaad ku imaanay xafiiska markaad imaatana waaxdii lagu geeyo dadaa kaa sarreeya waa haddii aad tahay administrative isbitaal haddaa tagtana meesha aad joogto dhakhaatiiraa kaa sarreeya internship baad maraysaa neers haddaa tahay umulisa waxaad tahayba laakiin qof iska soco oo adiga un shaqo ma jirin marka insha allah waan rajaynaa in la heli doono shaqaalo taya leh oo merit ku base garaysan aan ku base garaysnayn xildhibaana keenay waxaan fiirsaday bahal yaroo oo ii sheeg oo tv-ga nimankan oo majaajilistayaasha ay sameeyaan waxaa imaanaya nin oo PhD haysta oo khabiir oo raba inuu xildhibaan noqdo oo beesha oo dhahay maadaama beel iyo power sharing ay tahay xildhibaannimadii aan rabo waxaa leen odayaasha maxay ku qancina waxaa leenahay tacliin baad leedahay shahaadooyin inta cariga ilaahay ka shaqaysa kanaan miskiinkan oo waxba aqoonin kanaan xildhibaan ka dhigayna ilmaha dabka ha u shita so ilaa dab u shidashadaas shaqada hata waa saas waa dadaa lagu keeni warqada meelay ilmaha dabka ha u shito waxaa liiga sheekeeyey talaalkii booliyaha waagii UNICEF marba qaaraa imaanayo qaarkii ma sii joogayan bil kadib waa shaqaalaha waa laisku bedelaa because kan dabka wuu shitay haddana ku kale waa in la keeno dabka shidanayo systemkaas waa laga guuri doonaa insha allah dowladeenna waa curdan inta hadda gebigeennaba 40 sano iyo 40 sano 8 sano inta kumeel gaarka laga baxay maalin walbana tallaabaa la qaadayo waana aaminsanahay shaqaalaha in dib u habeyn lagu sameeyo shaqaale tayo leh la keeno serviceka la dhiibo serviceka tuulooyinka dhan Soomaaliya hadda maadaama federal system la qaatay anaka waageena macalinka jooga shaqo qaran markaan ahaa oo baagada mushaarka aan ku qaadanayna ka xamar joogay kambo al joog isku waqtiyan qaadanayna laakiin hadda waxaaba jira Soomaaliya dowladihii federaalka maamuladii naftirkooda stadiada shaqa u taala laga rabaa because stadiada naftirkooda waxay generate garayaan Soomaaliya revenue generate garayaan so inay civil service commission kooda baahidooda aniga kalluumaysiga u baahanahay waa inaan samaystaa institutions officialga oo aan badbad u jeeyaa dadkayga may aniga beeraan qabaa macnaha waay planninga iyo uu kala gedisanaana labada state wuxuu kala gedisanaana because state walba khayraadkeeda uu kala gedisan yahay baahida uu kala dhacda jirooyinka kala gedisnaan kara marka I hope taad sheegtay 100% anaa ku fakari jiray laakiin waqti u baahan inta aad qof iska imaado dad soo jooga meesha sana iska bax ma dhihi karo wadadii loo mari lahaa ayaga maxaa la siin kuwii lagu bedel lahaa waa waajib dheer oo aan aad rajo weyn uga qabana in la gaari doono afartii sano dambeysay mashaariic shaqaalihii jooga waxyaabaha fiican ee soo kordha waxaa kamid ah waana dinacfintay ku lug leedahay oo waxay ku lug leedahay IMF iyo howlaheedii shaqaale kasta bisha markii dhammaata mushaar u qaataa taas xataa ma lahayn jirin waa wax soo kordhay wax kalena waa iman doonaa insha allah